بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أمل النبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأبو بكر محمد يلحو إن شاء الله تعالى عاوة وحين وغدان دونا عشرة ديني كساب سنة تريغونومتريكا إن شاء الله تعالى قيب كميدة أيينو بالعاوة شرحين دونا دي الله إدمهيو the figure on the right, find the length marked X. Shahan kan ka muuqda dhinaca midigna arkayno ayayna waxa soo saaray sabab lagu yiri qiimaha markaas X. Shahanku wuxuu ka kooban yahay 2 3 xagal oo si saaran 3 xagal ka hor waa ka 3 xagal ka labaadna waa ka 2 3 xagal adame si saarin yihiin afar dhinac bi halka ku sameynayaan afarta dhinac waa AB BC CD iyo AD xagal quman ayuu leeyahay istaxaalka hore istaxaalka labaadna wuxuu leeyahay xagal quman sidoo kale sidda xagalna hadii uu leeyahay xagal quman waxa meesha ka caad labada xagal ee kale soo hartinayeen xagla marka acute ama xagla marka fiiqan bay noqonayaan labaduba سترديت حاجه شفيقان استحالك كوبات وحنا سنا صدن يزيد ديكري حاجه شفيقان استحالك لبان واصدن يي لبا ديكري دينا عاس دحالك لبات اي دي سي وحنا سنا درك انه ولا 10 سنتيمتر استحالك كوبات اي بي دينا عاس وحا كو عالم دي سن اغس وحا ربنا انه سو سهرنا وقيمه مركز اغس waa yahay shaqadeena bilaabayna waxaan soo qaadanayna labada saddexgal midka labaad waa midka weyn in soo qaadan xagashay qoman waata dhinacaas xagashay fiiqnada 32 digrii ee hadii weeyo dhinacaas waxaan heynaa 10 cm xagasha 32 digrii ah waxaan ognahay in markaas kasoo horjeedo dhinacaas uu kasoo horjeedo dhinacaas waxaan u bixineynaa BD markaa waxa uu ahaa BD ساس ردد انا غو هيسنا حقل حقشاس دينا على درسكا حقشا قيمه دينا وان هينا دينا على درسكا انا وان هينا واتون سنتيمتر ساس ردد مدام حقشا نعبا ساعت كيدو عملت كيدو رجيدو يدو يهي بي دي وحين سو سارينا بي دي سيمر كان بي دي وصو سارنو وحان هيسنا مدام حابيتو نسان هيسن حان سمعان دونا تانجنت marka tan bay la qaadanayna angle kan 32 degree ah waxaan ognahay tangent in lagu helo opposite loo qaybiyay hypotenuse sidii dadka opposite hada waxaan ugu taagan BD opposite loo qaybiyay adjacent ayaan ka wada opposite marka waxaan ugu taagan BD halka inoogu taagan tahay adjacent ka 10 cm hadin doona marka tan 32 degree waa tan ka wala qaadanaan galkan ay waxa uu leeyahay oo side ka BD ah loo qaybiyay 10 cm adjacent ka ah sadrada BD marka waxa ilaa kaan insa tan 32 degree oo lagu dhuftay 10 cm marka tan 32 degree aanu ku dhufana 10 cm ayaa BD waxa la mid noqon doonta 6.24 cm ugu laakiin waxa lagu dirmaa aha BD gaado fegas ee laga rabaa qiimaha segas sestrad ee saddex xalq labaad bina soo qaadanayna maadaama labadan dhinac ay wadaagaan dhinacan maadaama labada saddex xalq ay wadaagaan ba labada saddex xalq dhinacan maadaama ay wadaagaan dhererka dhinacan aan soo helnay ee saddex xalqkan wuxuu la mid yahay dhererka dhinaca kale dhererka saddex xalq kale uu leeyahay dhinaciisa ayuu la mid noqonaya sestrad ee saddex xalq aan soo qaadanayna marka saddex xalq labaad ay yaraayna soo qaadano dhinacaas waa A, dhinacaasna waa B, dhinacaasna waa D. Xagashiisu waa xagal markaas ee qumani halkaa ku leeyahay. Xagal fiiqan oo 32 degree halkaas ayuu ku dhiyaa. Waa saddex halkan baan soo qaadan halkaan soo dignay. Kadib maxaynu sameynaynaa imika? Hypotenuse kan qiimihiisa ugu BD waan soo saarnay. BD qaata qiimeed waa 6.24. Sidaas daradeed, saddex halkan maadaama aan haysano xagasha kasoo horjeeda xagashan fiiqan oo 32 degree ah. dhinacaas opposite walka inuu yahay dhinacaana inuu yahay habitnisk qiimadan waa hayna
sestraad waxaan xaqiiqna sine waayo sine ka maxaa lagu galaa opposite loo qibiyaa bitinus sestraad sine waxaan la qadinaa angle kan waxaan leenaa 60 degree waxa ila taa dhinacan ab ah wuxuu ku ahaa agas sestraad ab boosku waxaan ku dhigaa agas la hoos dhiga bb oo dhinacan ah marka waxaan leenaa 60 degree waxa ila taa x loo dhiga 6 dhibic 4 wana 6 dhibic 4 taani waxa ay ahayday bd qiimada 6 dhibic 4 halkaas baynu ku bedelnay si marka ayga saan soo saarno ayaga soo xulay kan doona 6.24 cm oo la weebta saan sodon east degree waayo saan sodon east degree waxa leedahay hoosay hala stradid ayga ska hoosay buu ku dhacayaa saan sodon east degree 6.24 noo isku dhacayaan ugu dambeyn qiimaha ayga markaas wuxuu noqon doonaa ama ku soo bixi doonaa 3.8 jan haddaba anagoo shaxankaana markaynu eegayno ayaan waxaan dhigi karnaa markaan qiimaha ayga waxaanu la yahay 3.85 cm haddii lagu diri lahaa qiimahan bc waad soo saaran kartaa ad waad soo saaran kartaa qiimo kasta ee halkaa lagaga dira waad soo saaran kartaa insha allahu tacaala marka qaybtan intaasaan kusoo koobiya haddii ilaahay idmayo waa inoo qaybaha xiga wabillahi towfiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu